waxa muddooyinku u dambeeyey magaalada Nairobi iyo dalhaanba dalka Kenya ka soconaya qaadashada kaarka kuurada ee lagu codeynayo waqtiga doorashada. Dadka ayaa isugu soo baxaya goobaha laga qaadanayo kaarka codbixinta, iyagoo isla markaasina dadku ay ku jiraan faylal ama safaf dhaadheer si ay u qaataan kaarka codeynta, si ay masiirkooda uga fikiraan oo isla markaasina ay u soo doortaan qof waliba ruuxa uu isleeyahay dantaada ayaa ku jirta. Waqtiga qaadashada codeynta ayaa wax yar ka arsan tahay iyadoo uu hadda socday muddo, ayaa haddana guddiga doorashada waxa ay ugu baaqeen habeenkii xalay dadweynaha Kenyaanka ah in aysan ku dari doonin saacad waqtigii loo cayimay qaadashada kaarkan si ay u ilaaliyaan waqtiga haray. Haddaba kuma joogto daawadayaal intii loogu talagalay inay qaataan kaarka, iyada oo doorashadan loogu talagalay in ay codeeyaan dad ka badan 18 milyan, ayaa haddana tirada hadda la hayaa aanay dhammayn 5.5%, waqtiguna waa gabagabo. Haddaba si aan daawadayaal arrintaasi xog dheeraada uga helo, ayaa waxaan booqanay goobaha ay ka socdaan qaadashada kaarkan codbixinta. Halkan waa mid ka mid ah isteeshinada dadka Soomaalida amaba bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ay ka qaadanayaan kaarka codeynta. Haddaba daawadayaal, si aan ula qaybsano bulshada Soomaaliyeed amaba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii dareenkooda ku aadan ka qaadashada kaarka codeynta, ayaa waxaan u kuur galay busishinada kaarka laga qaadanayo iyo dareenka dadka. Ugu horeyna waxaan ku bilaabaya wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshada halkani ka qaad kaarka codeynta, walaal TV-ga Somsa TV. Okay, waa dhowahay walaalo. Magacaaga? Jacfar Cabdi Xasan. Okay, wax yar ma nooga sheegi kartaa dareenkaaga ku aadan qaadashada kaarka? Wallahi dareenkayga qaadashada kaarka codeynta waan ku faraxsanahay, waxaana u qaadanayaa si aan uga qayb galo doorashada ka dhacaysa dalka Kenya. Okay, maxaa ma sababta kuu kaliftay inaad kaarka qaadato? Wax yar ma nooga iftiimin kartaa? Wallahi waxaa igu kaliftay qof Kenyana mana inaan qaatana xaq baan u leeyahay, inaan wax doorto ana lay doortana xaq baan u leeyahay. Marka cid kasta oo doorashada u taagan, ciddii ummadda wax u qabanaysa inaan doorto ayaan qaadanayaa kaarka. Okay, waad mahadsantahay Jacfar. Intaas aynu ku dhaafno qaybaha bulshada kala duwan ee qaadanaysa kaarka kuurada amaba kaarka codeynta, haatana daawadayaal waxaan isku dayeynaa inaan wax ka weydiino qaar ka mid ah mas-uuliyiinta amaba howlwadeennada iyagu kaarka goynaya. Kusoo dhawo walaal TV-ga Somsa TV. Mahadsantahay. Okay, magacaaga? Waa Cumar Axmed Cabdinuur Yaalida. Wax yar ma nooga sheegi kartaa situation-kiina ama xaaladda aad ku sugantiina dadka? Haa, waxaa waaye meesha waxaan u joognaa inaan maaragtay yaan diiwaangelina dadka oo u diiwaangelina doorashada dhici doonta sanad soo socda bisha 3-aad. Marka hadda waxaan maraynaa adii 25 maalin meelahaas waan joognay. Okay, goormay bilowmatay inaad kaadharka goysaan? Waqti intee leeg baa sakaadha goormaysa ku egtaa? Waxaan bilownay taarikh 19 bisha 11-aad, waxayna ku egtahay taarikh 18 bisha 12-aad, bishan oo December. Okay, tira intee leeg baa la rabaa in ay codeyso amaba qaadato kaarka codeynta? Imise ayaa sahadirto la waqtigan qaadatay iyadoo ay gabagabato waqti yar ay kaarsantay? Kaarka waxaa inay qaataan la rabaa dadkii dhammaan muwaadiniinta Kenya ah oo gaareen 18 ilaa iyo maaragtay wixii 18 ka weyn inay qaataan oo sharciga haystaan oo tambulisha. Tira xadidan lama rabo oo inay qaataan? Oo maaragtay qiyaastay mar hore maaragtay ay filayeen commission-ka inay diiwaangeliyaan waxay ahayd 18 milyan. Marka hadda siday ku socoto maxaa yeelay dadka si fiican uma soo bixin, waxaa la qiyaasaa adi 12 milyan meelahaas in la gaarsiiyo. 12 milyan baa qaadataa doorsoola kaarka? 3 maalmood ayaa laaban. Marka warkaad ugu dambeeyey commission-ka waxay dhaheen maaragtay inaan waxba lagu dareyn maalmaha. Marka dadka waxaan xasuusinaa yani inaan ku boorinaa maaragtay inay 3 maalin ay ka faa'iidaystaan. Okay, tiradii loogu talagalay in ay kaarka qaataan haddii aysan qaadanin waqtigiina uu dhammaado, maan xataa saacad lama ogoleen lagu darami? Commission-ka hadda warka ugu dambeeyey waxa waaye inay maaragtay waxba ay ku dareyn 1 maalin hataa maaragtay yay ugu dambeyn doontaa 18. Okay, bulshada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta amaba dalkan Kenya u dhashay haystana kaarka marka dhalashada dalka Kenya ee TV-ga Somsad ka daawanaya, maxaad ku boorinaysaa amaad kula dardaarmaysaa? Waxaan kula dardaarmayaa maaragtay inay soo baxaan iyo imaadaan maaragtay meelaha iska diiwaangelinaya isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashada. Waxay leeyahay haddii ay isdiiwaangelin uma suurtagalaysa inay qayb qaataan doorashada. Marka qofkii maaragtay inay soo geliyaan misena ay doortaan ay rabeen ma awoodaan inay maaragtay ay doortaan. Waad mahadsantahay walaal.
sidaad la socotaan badaawadayaal waxaa dalka Kenya muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday qaadashada kaarka ay ku galayaan doorashada si ay ummadu uga fikiraan masiirkooda una doortaan cidii markaas ku haboon ama ay u arkaan in ay masiirkooda ka fikirayaan waxaana ka hadhay waqti xadidan oo ay ku qiyaaseen guddiga doorashada dalka Kenya muddo ka yar 3 bisho maxamuud salaaban ilaa somsa tv magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya